kulanti waxaan daawadayaal ku soo dhawaada xubinta ganacsiga warka TV ga Universal oo idinkaga imaaneysa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Anigu Azkariim Maxamuud Timcad ayaa xubinta ganacsiga maanta idinla socodsiin doona qodobada ku daawan doontaan haddu aa leedmo xakamida. Dowladda Jabuuti oo ka baxday heshiis heer caalami ah ay kula jirta shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Jabuuti ayaa ka baxday heshiis ay kula jirta shirkadda DP World oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dunida ee ka shaqeeya arrimaha dekedaha. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jabuuti ayaa lagu sheegay in dowladda Jabuuti ay go'aansatay inay ka baxdo heshiiska ay kula jirta shirkadda dekedaha ee DP World ee laga leeyahay dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Sanadkii 2014 ayay dowladda Jabuuti soo gudbisay eedeema ka dhan ah DP World, taas oo ahayd in shirkaddu oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta ay lacaga sharci darro ah ku bixisay sidii u heli lahayd heshiis dheeri ah oo gaaraya 50 sano si ay u sii wadato shaqada dekedda Doral ee dalka Jabuuti. Bishii February ee sanadkii hore ayay ahayd markii maxkamadda caalamiga ah ee London ay ku eedeysay DP World dhammaan eedeemihii ahaa in hab qaldan ay u martay si ay u hesho heshiiskii ay ku sii shaqayn lahayd dekedda Jabuuti ee Doorale. Dhanka kale, shirkadda DP World ayaa sheegtay in dowladda Jabuuti ay sharci darro ugu baxday heshiiskii ay kula jirtay, hadda ay gudagalayaan sidii maxkamaddu ugu tiigsan lahaayeen. Shirkadda ayaa gacanta ku heysa kuwa badan oo ka mid ah kuwa Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dekedaha magaalooyinka Barbara iyo Boosaaso. Warshad taleefanada sameysa oo laga hirgelinaya dalka Uganda. Dowladda Uganda ayaa taageeraysa qorshaha lagu dhisayo warshad casri ah oo sameysa taleefanada, taas oo ay hirgelinayso shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha. Binme Tawazi oo ahaa madaxa fulinta ee xafiiska adeega diiwaangelinta ee Uganda ayaa sheegay wafdi ka socda ee kambaniga fulinta dhismaha warshadaha dalka soo gaari doonaan bisha soo socota oo ay ku kacayaan hirgelinta lacag dhan $10 milyan Mareykanka. Arrintan ayaa timaaday kadib markii dhowr toddobaad madaxweynaha Museveni uu ku amray maamulayaasha shirkadda Uganda Telecom oo ah shirkad isgaarsiinta oo dowladdu leedahay in si degdeg ah loo dhameeyo wadahadalladii lagu dhisayo warshadaha taleefanada soo saari doonta. Qorshaha lagu dhisayo warshadaha ayaa yimid kadib markii wafdi ka socda ee dalka Uganda uu booqasho ku tagay bishii Julaay ee sanadkii 2017 dalka Shiinaha oo ay ka codsaday in dalkooda laga hirgeliyo warshadaasi. Marka uu mashruucan bilowdo ayaa waxaa la filayaa in shaqo uu abuuri doono in ka badan 5,000 oo qof oo reer Uganda. Sidoo kale waxaa gacan uu ka geysan doonaa sidii loo horumarin lahaa internetka dalka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wadanka. Shirkadda Shiinaha ayaa la filayaa inay isticmaasho macdanta maxalliga ah sida Kamana si ay u soo saarto taleefanada. Daawadayaal, xubinta ganacsiga ee warka TV ga Universal ka daawanayseen waa naga intaa. Xubintan xubin lamid ah intaa ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.